caadooyinka yar yar nolosheenu waa kooxo isugu jira caadooyin maalinle ah iyo dhaqamo yar yar oo aynu u sameyno si joogto ah. Dhaqamadani waxay inoo horseedi karaan horumar weyn ama musiibo aynan xamili karin. Tusaale, qof ayaa ka cabanaya miisaankiisa oo kordhay iyo xanuunada ka dhasha baruurta saa'idka ah. Dhabtu waxa ay tahay dhibkan haystaa waa caadooyin dhibaato leh oo isbiirsaday iyo kuwo kale oo dheef u leh, kuwaas oo uu hilmaamay qabashadooda ilaa uu gaaray maanta oo loo baahan yahay inuu dadaal badan ku bixiyo siduu u sixi lahaa wixii hore uu soo xumeeyey. Sidaa waxaa la mid ah xanuunka isku buuqa oo ka dhasha caadooyin yaryar oo liita, kuwaas oo uu qofku dheelsado inuu ka dheeraado, laakiin muddo kadib talo farihiisii ayay ka baxdaa. Sidaa darteed, caadooyinka xumi qofka waxa ay ku dirqiyaan inuu naco nolosha, kadibna nolosha isdhaafiyo. Dhanka kale, waxaa dhaca in caadooyinka dheefta leh ay inoo horseedaan horumar waara. Xikmadda Ilaahayna waxaa ka mid ah inuu maalin kasta inagu waajibiyay 5 salaadood, falalkan kooban ee la xiriira tukashada salaadaha sida weysada, u socodka masjidka, iyo dhaqdhaqaaqyada la sameeyo marka la tukanayo, waxa ay raad weyn ku leeyihiin caafimaadkeena jireed iyo keena nafeed ee mustaqbalka fog. In badan ayaan la fadhiistay odayaal da'doodu ay dhaaftay 80 ama 90, kuwaas oo qaba caqliyadooda iyo caafimaadkoodaba, waayo waqtigii ay dhallaanka ahaayeen ayay ilaalin jireen salaadaha, hadda oo ay gaboobeenna salaadii ayaa iyaga ilaalinaysa. Dadkan waayeelka ahi salaada ayay weheshadaan maadaama ay guursadeen ubadkoodii, saaxiibadoodii ay jeclaayeen noloshaan nabadgeliyeen ama dhinteen. Waayeelkan waqtigoodii ugu badan geliyey salaaduhu nasiib wanaag iyaga maanta salaadihii ayaa ku filnaaday oo u noqday wehelay cid kasta kaga maarmaan. Waxa aynad moodaa dabo ay iskaga ilaalinayaan kelinimada iyo daalka ay ka cabanayaan badi dadka ay isku ceyniga yihiin. Sidee ku dareemi karaa cidlo iyo daal oday maalinkii ugu yaraan 5 jeer aada masjidka si uu ugu soo tukado salaadaha? Sidee ayay cidlo ugu caban kartaa hooyo maalinkii ugu yaraan 5 jeer dibadda u soo baxda oo tukata, kadibna xanaaneysa ubadka ay waalidka u tahay? Ha u maleyn qofka intii uu yaraa ilaalin waayey salaadaha, tigiisii ugu badnaana aan ku bixin in maanta oo u weynaaday ay u noqonayso behel, waayo nimaan shaqaysani shaah ma cabo, xaglo laabanna xoolo kuma yimaadaan. Salaaduhu waa tamar ee ha u maleyn in lagu rafaado. Salaada waxaa laga helaa liibaan iyo radlaan, markastoo aad tukantana waxaad ka heli firfircooni iyo farxad dheeri ah. Dhanka kale, ha u maleyn dan la'aanta iyo meel isku yuuryuurka inay hagaajiyaan dareenkaagaan uu ragaadeeyey wahsigu. Salaada oo aad u kacdo ayaa kaa baabi'inaysa dareenka wahsiga. Wax kastoo aad sameynayso ama dareemayso salaada oo aad u kacdaa waxa ay ku siinaysaa tamar xooggan oo kugu caawinaysa waxa aad samayso iyo suubintiisiiba. Ku fara adeeg korkeeda. Kani wuxuu ahaa amar Ilaahay kaga yimid suubanihiisii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee oo habeenkii tukan jiray salaado sunne ah ilaa ay dildilaaceen goomadihiisu. Salaadaha sunnihii sinaba uguma maqnaan karaan kuwa waajibka ah. Waqtigii nabigeena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxay ahaayeen mataano aan kala maarmin, sababtoo ah waxaa waajib ku ahayd inuu dadka gaarsiiyo muhiimadda waajibnimada salaadaha. Ma isweydiisay sidee ayay amarkan oo kale loogu jeedinayaa nabi maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee oo ah wakiilka alle ee dadka gaarsiinaya salaadaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisima wax uu ka dhex arkay wax xoogaa argagax ah oo ku aadan salaadaha, kadibna ayuu u soo diray baanadan qaabka amarka ah. Dhab ahaantii waa maya sidee ayuu nabiga nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ugu argagaxayaa tiiyo ay salaadu u ahayd ilkhabowsi iyo meel uu ku dego? Miyaanu ahayn kii dukan jiray amin kasta faral iyo sunnaba? Miyaanu salaadu ku dadaali jirin markuu uu joogo iyo markuu uu safar yahay, markuu uu sii seexanayo iyo markuu uu soo tooso? Mahadnaqiisii, adkaysigiisii, farxaddiisii, murugadiisii, ladnaantiisii iyo xanuunkiisaba salaad ayay ahaan jireen. Haddaba maxaa loogu yiri ku fara adeeg korkeeda? Samirka la faraya suubanuhu ma aha salaada ku adkayso ee waa waxa ka dhalanaya salaadaha oo ah midhaheeda. Salaadu waa falka ugu badan ee ku soo laalaabta qofka muslimka ah noloshiisa, allana waxa uu ka dhigay agab isbedel. Salaadu waa falka keliya ee bedelaya nolosha iyo fakarka qofka tukanaya, laakiin isbedelkan ma aha mid ku imaanaya maalin iyo labo, waana sabab uu alle u yiri ku fara adeeg korkeeda. Amarkani waxa uu ku soo dhex arooray aayado ka sheekeynaya dhabar adeega, sugnaanta iyo dulqaadka si loo hirgeliyo yool cad oo ah dhambaalka islaamka, iimaanka, iyo inaan loo biyelin dhaliisha kuwa wax dhaliila. Sidoo kale aayadu waxay ina farayaan in laga gaashaanto dhammaan arrimaha shaashaynaya qofka ku jira dadaalka dacwada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yiri fasbir calaa maa yaquuluuna wasabbix bixamdi rabbika qabla duluuci shamsi wa qabla quruubiha wa min anaa illeyli fasabbix waadraafi nahaari lacalaka tardaa walaa tamudunna caynaaka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum dahrata alxayaati dunyaa linaftinahum fiih wa risqu rabbika khayrun wa abqaa وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. وقت كيس وحاي كليهين ربك أقول أو تسبيح سواق إنت أنكو برين إيو كهر خرح دعا
sidoo kale u tasbiixso qayb ka mid ah habeenka iyo maalinka cirifyadiisii. Waad raali noqonay in dhahaaga ha u taagin. Waxaan ugu raaxaynay gaalada oo ah dhaldhalaalka adduunyada. Si aanu ugu dhex fidnayno quudka rabbiga ayaa ku dheef ah iyo dhigaal badane. Xigtadaada far salaada, kuna far adeeg korkeeda. Quud ku weydiisa mayno, waayo anaga ayaa ku quudinaynaa. Ciribta dambana waxa iska leh kuwa cabsada. Salaadu waa ay soo laalaabataa. Xigmadda ka dambaysa waa in la ina baro dhabar adeeg iyo sugnaanta. Ujeedada laga leeyahayna waa sidii loo hirgelin lahaa yoolka ugu qaalisan sooyaalka insaanka oo ah fidinta diinta Islaamka. Hirgelinta yoolkan waxaa dhexda u xiray Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, isagoo aanan waxba ugu jirin gacanta. Wuu dhabar adeegay, waanu sugnaaday keligii, isagoo oo tala saaranaya Allaha awoodda iyo aqoonta badan si uu ugu hortago shaqsiyaadkii ugu awoodda iyo hantida badnaa. Sidoo kale waxa uu wajahay dhaldhalaalkii adduunyada ee loo soo bandhigayay ama loo diidayay si loo horjoogsado. Nabigu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxa uu ku guuleystay dacwadiisa isagoo oo dhabar adeegaya oo sugan. Dhambaalkiisana waxa uu soo istaagay shakhsiyaadkii ugu qalabsanaa uguna naxariista darnaa sida Cumar bin Khataab iyo Khaalid bin Waliid radiyallahu canha. Dhabar adeega iyo sugnaanta waxa ay ahaayeen laba astaamood oo uu lahaa suubanahu nabadgelyo naxariis korkiisa ahaad ilaa uu furtay magaalada Maka. Napoleon Hill. Napoleon Hill waa qoraa u dhashay Mareykanka oo caan ah. Waqtigan aynu joogno soo heli maysid shaqsi ku guuleystay maamulka hantidiisa oo aan wax ka akhrin dhiganihiisa caanka ah ee lagu magacaabo Fakar oo hodan noqo, kaas oo markii ugu horeysay la tarmiyey sanadkii 1937. Dhiganahani weli waa la iibsadaa, waxaana lagu tiriyaa bugaagta ugu akhriska badan sooyaalka insaanka. Napoleon Hill 25 sano in ka badan ayay ku qaadatay inuu qoro dhiganihiisa. Waxa aanu adeegsaday hababka kale ah cilmi baarista, indha-indhaynta, xogo aruurinta iyo diiwaangelinta. Hadba aragtiyaha ku cusub, yoolkiisu wuxuu ahaa inuu ogaado barkulanka iyo astaanta ka wada dhexaysa hantiilayaasha ugu waaweyn adduunka. Qoraaga si uu u dhugto waxa ka dhexeeya hantiilayaashan, waxa uu la kulmay 4 milyaneer oo ku takhasusay meelo kala duwan oo nolosha ah. Bilowgii qarnigii 20-aad, milyaneerkii reer Scotland oo lagu magacaabi jiray Andrew ayaa u wakiishay qoraagan iyo wariyahan inuu la qaato kulamo tiro ka mid ah hantiilayaasha ugu lacagta badnaa waqtiga oo ugu horeeyay isla isagu. Sababta ugu weyni waxay ahayd inuu ogaado siraha ganacsi ee nimankan, kadibna uu faafiyo iyaga oo dhigane ah. Arrinta layaab kale waxa ay tahay nimankani meel hoose ayay ka bilaabeen ganacsiga, waqtiga iyo waayuhuna ma garab gelin. Shaqadiisii ayuu hore ka qabsaday si uu ula kulmo kooxo guuleystayaal ah oo ugu hanti badnaa aminta. Waxa uu la kulmay Henry Ford oo ahaa hantiilihii warshadii baabuurta, Charles Schwab oo lagu magacaabi jiray milyaneerka birta xadiidka ah, John Rockefeller oo ahaa ninkii ugu hantida badnaa samanka, Theodore Roosevelt madaxweynihii hore ee Mareykanka, farsamayaqaankii Thomas Edison ee lagu magacaabi jiray hal abuurihii kunka walxood, iyo kuwa kale oo badan si uu ugu soo aruuriyo aragtiyahooga ku aadan hanaanka loo helo hanti badan. Biyo dhaca dhiganihiisa waa warino ku saabsan sooyaalo halgan, guulo isdaba taxan iyo qorshayaal horumarineed. Sirahan iyo aragtiyahan oo u taxan hanaan ashqaraar ah ayuu ku aruuriyay dhiganihiisii Fakar oo hodan noqo. Napoleon Hill cutubka 9-aad ee dhiganihiisii waxa uu ku xusay adkaysigu inuu yahay xeer gundhig u ah guusha, waana astaan ay wadaagaan dhammaan milyaneeradii uu la kulmay. Waxaa la yaab leh Napoleon Hill markii uu doonayay inuu tusaale ka bixiyo adkaysiga, Nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ayuu soo qaatay. Waxa aanu u gaar yeelay qayb uu ciwaan uga dhigay nabigii weynaa ee ugu dambeeyey. Qoraagu waxa uu ka hadlay sida nabigan deeqsiga ah uu dadka ugu sameeyay isbeddel weyn oo la taaban karo, isagoo aan soo qaadan waxbarashada aasaasiga ah iyo sida aanu u adeegsan faafinta dhambaalkiisa mucjisooyin sidii nabiyadii hore. Sidoo kale waxa uu xusay inaanu ahayn hantiile ama shaqsi haystay awood iyo fulin uu wax ku maqooniyo. Iyada oo ay jiraan waxaas oo idil, haddana muddo kooban gudaheeda ayay gashay gacantiisa jasiiradii carabtu, fariintiisuna waxay gaaray meelo badan oo kale. Arrintan waxaa sabab u ahaa sidii ugu adkaystay gaarista yoolkiisa ugu weynaa oo ah faafinta diinta iyo dacwada Islaamka. Adkaysiga oo ah astaantii Ilaahay u hubeeyey suubanihiisa si uu ugu dhabeeyo yoolkiisa waxaa la mid ah salaadaha oo u yimid sidii la inoogu carbin lahaa culays kasta oo ay wataan. Sidaa darteed ayuu Alle subxaanahu watacaala u yiri, ku far adeeg korkeeda sababtoo ah miraheeda macaan lagu heli maayo maalin iyo laba toona ee waxa ay u baahan tahay samir iyo dulqaad dheeri ah. Suubanuhu miraha salaada waxa uu helayay markasta oo ay ka hor timaado caqabad. Xili walba oo ay soo wajahdo musiibana salaada ayuu kaashanayay, kadibna waxaa ka hor beydhayay dhibaatooyinkii iyo caqabadihii hortaagnaa.